waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inay final ugu dambayntii doorashadii xildhibaanada oo Suudaan wax yari ka maqayeen ay dhacayso. Waa horumar electionkaas, prime ministerkuna waa ku guuleystay inuu soo gaadhsiiyo heerka, dulqaad badanna waa u yeeshay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan inta ku soo baxday, waxaan u rajaynayaa Soomaaliya tallaabo degdega oo horumara oo nabadgelyo ah oo ay adduunka kaga mid noqoto. Xildhibaanadana waxaan rajaynayaa inay waajibkooda qaran iyo wadaniyadeed ay ka qaataan markay codaynayaan, oo cuddii waddankan, dalkan iyo ummaddan iyo diintanba u dana ay u codeeyaan. بسم الله الرحمن الرحيم. أنيقوا آه عمر عبد القادر أحمد فضي أهم شرح ماذا حويني وحن رأى شعب الصوماليات إن لو وداعو لحدن إيه كوسنا أو مت الصوماليات أي دولة أهاي حدنا ونسيب ضحى وحن مدار دولة داس إن إلا يهد أي فشلنت هاي وحمان تي أنو جو نحل دور الشق وحن جعلان لهين المت الصوماليات لو وداعو إن نوبا هن هاي سيان وجبور ندروف تاس هجامية عرفت سياسية له أو كهر مريه وحول البابا عدالة إيه ودجك ومت الصوماليات marka gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay u codeeyaan, taageeraan hoggaamiyaha cusub ee aragtida saxa leh, wax walbana ka horumarin doona haddii ilaahay yiraahdo, wadajirka iyo cadaaladda inay ku wada noolaadaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.